madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay gasoorka dalkiisa oo sanad guuro dhiganayay ayaa ka hadlay arrimaha dowlad wanaaga iyo waliba waxa lagu garto. Waxa madaxweynaha wadanka Uganda uu sheegay in ay jiraan dowlado badan oo aan maamulin dalkooda isla markaana aan gacanta ku haynin kuwaasi uu tusaale ahaan u soo qaatay in wadamada dowladuhu aysan ka jirin ay tusaale u tahay Soomaaliya. Dalal badan oo waxaa jira aanay ka jirin dowladnimo, mana jiro maamul dhulka ka wada taliya. Soomaaliya ayaa tusaale ahaan u soo qaadan karnaa, kuwa badan oo kale ayaa jira, laakiin sababa diblomaasiyadda xaggeeda ah ma doonayo inaan halkan ka sheego, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay shir sanadeedka garsoorka dalkiisa. Taasi waxa ay dhalisay in ay aad uga caroodaan shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo si adag uga jawaabay arrinkaasi, balse qaar ka mid ah aqoonyahanada ayaa waxay aaminsan yihiin in hadalkani uu qalad yahay, balse dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in wax tallaabo ah oo sidaasi aysan ka qaadan, una arkin dhibaato aad u weyn, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in dhiiranaan ay ka qaadaan arrinkani. Balse waxaa jiray in horey madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni lagu eedeynayay qaabkii u soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhaliil badan loogu jeediyey halkii uu istaagay markii uu madaxweynaha soo dhaweynayay. Hadalku waxaan sidaan haddaba dhegaysanaynay wuxuu ka hadlayay Museveni qolooyinka soorkiisa wadanka Uganda ayuu la hadlayay. Wuxuu ka hadlayay dhibaatada ay leedahay sidaan isleeyahay haddii uu shaqayn waayo sharcigu, sarreynta sharcigu, waxaan la yidhaahdo dowladaha ku guuldaraysta dowladnimada ama wadamada dowladnimada ku guuldaraysta, macnaheeda afka ingiriisa loo yaqaana fail state, inuu arrinkaas uu u waday ayaan mataqaanaa filayaa. Inkastoo uu hadalka ku dhuftay inuu Soomaaliyana carabaabo, wadamo kalena uu yidhaahdo diblomaasiyada cawdeed ayaan u magacaabaynin. Halkan maxamedow waxaan ku hayaa liiska dowladaha caalamka ee loo yaqaano fail state-ka ama dowladaha intaanan u gelin dowladahaas iyo kuwa ay yihiin. Laakiin marka aad eegtid hadalka dadka waxa aadka uga caraysiya waxa ay tahay ma ahan in uu yidhaahdo Soomaaliya dowladnimo kama jirto, laakiin in uu Soomaaliyana afka ku dhufto qaar wadamo kalena uu ka gaabsado, sidee ayay noqonaysaa? Hadalkaasu hadal fiican maaha maxamedow. Haddaan Soomaali ahna nagama farxamo. Inkastoo annaga Soomaali haddaan nahay, runtii markaan arrimaheena gudaha ka hadlayno waxaan ka hadalnaa dib u dhiska dowladda, waxaan ka hadalnaa kaabsoo celinta kaabayaasha, waxaan ka hadalnaa mataqaanaa in maaragtay dib wax loo yaqlo. Taas waxay muujinaysaa inay wax ayagu burbursan yihiin. Hadalka haddiisa dhinaca laga eegana aanay babeen ahayn, annaguna aanaan isu qarin. Runtiina in magacaasna lagu tilmaamaahona wax cusub maaha, wax uu hadda Museveni bilaabayna maaha. Waxaad la socotaa eray cusub oo Ingiriiska kusoo biiro la yidhahda Somalization. Arrintu hadday xumaato, haddii la xallin waayo way Soomaaliyeedu baa la yidhahdaa, afka Faransiiska ku jirta. Waxaas way Soomaaliyeen, waxa weye waxaas way xumaadeen, waa la haglin, waa la xallin kari waayey, wax ka qabtaa lala ayah. Wuxuu markay aad iyo aad u fool xumaadaan way Soomaaliyeen waa la yidhahdaa. Taas waa mid waxayna sabab u ah Soomaalida dhexdeeda oo sumcad xumadaas caalamka dhigatay. Marka laga hadlayo wadamada ee guuldaraystay oo dowladnimada ku guuldaraystay, waxaa jira liis ay caalamku sanad walbaba soo saaraan oo cusboonaysiyaan, waxaana lagu cabiraa kow tayala-aanta dowladda, tayadeeda sida ay tahay iyo awoodyaradeeda lagu cabiraa. Waxaa lagu cabiraa heerka musuqmaasuq, heerka ay ka taagan tahay. Waxaa lagu cabiraa maamulkaasu inuu dalka wada gaarsiisan yahay iyo in kale. Waxaa lagu cabiraa haddii la gasoolkeedu meesha sida u shaqeeyo. Waxaa lagu cabiraa qaxootiga faraha badan, hadduu ahaan laka dibadda u cararaya iyo hadduu ahaan lahaaba barakacayaasha wadanka gudihiisa ku dhex socda. Waxaa lagu cabiraa mataqaanaa qaabka wadankaasu uu u meel marin karo sarreynta sharciga, mataa rule of law waxa afka ingiriiska lagu yidhaahdo. Waxaa lagu cabiraa wadanku inuu leeyahay ciidan ma awooda ama ciidan abni awooda in qofka dembilaha inta lasoo qabto, lasoo xiro, maxkamad la geeyo, maxkamadda si cadaalad u xukunto, maxkamaddu markay xukunto ama sii dayso ama ay xukunto, xabsi la geyn karo. Nidaamkaasu qaabka u shaqeeya rule of law-ga
ayaa horta waxa lagu cabiraa een waxaan xogaa isha mariyay liiska wadamada een ku guul daraystay ama aan wada hananba aan idhaahdo aan wada hanan een awooddii dowliga ahayd waddanka oo dhan aan wada gaarsiin karaynin een waxaa ugu horreysa waddanka leeda south sudan annagu waa ka fiicannahay een waa runti ifafaale aad iyo aad u fiican een soomaaliya booska labaad bay kaga jirtaa wad booska saddexaad waxaa ku jira yeman oo iyaduna nala mid ah amaba nagaba liidataba iyo annagu dowlad baaban hadda leenahay iyona dowladoo dhanba maba laha een hadday leedahana waa dabadyaal een waddanka syria waddanka libiya waxaa wad booska shalaad soo gelaya congo waxaa ku xiga central africa waddanka la yidhaahdo waxaa ku xiga sudan waddanka sudan la yidhaha waddankiisa ma wada gaaro dowladnimadiisa ma wada gaarto waddanka sudan oo dhan een jaad ayaa ku xigta liisku waa dheerya haddaan geeska africa usoo noqdo een labada sudan waan tilmaamay runtii uganda waxay kaga jirtaa booska afar iyo labaatanaad oo si aad oo saasaba nooga foga ethiopia booska shan iyo tobnaad bay ku jirtaa haddii ilahay idinka dilaya kenya booska toddoba iyo tobnaad bay ku jirtaa waddamada geeska africa waddamada ugu fiican ee xagga dowladnimada iyo nidaamka waddankooda wada gaarsiiya waa tanzania iyo jabuuti oo keliya maadaama uu khudbaddan ka hor jeedinayay garsoorka dalka uganda waxaan isleeyahay inuu ka hadlayo macnaha inaysan dhicin in maxkamadihii iyo nidaamkii dowliga ahaa sideedaba rule of law-gu wuxuu ka bilowdaa cadaaladda wuxuu ka bilowdaa in mataqaanaa awoodda iyo cududda dowladdu ay wada gaarto shacabka la dareemo nabaddu sida kale ku yegleelmi karto waxa weeye in xukuumaddu ay wada gaarto mataqaanaa waddanka oo dhan marka hadalkaasu hadal ma ahayn uu dabadda ula dan lahaye hadal uu gudahiisa ku baraarujinayo ahaa mana ahayo saan horeba u sheegay uganda oo keliya waddamada caalamka khaasatan kuwa carabta haddaad idaacadahooda dhegaysato mar walba waxay isku baraarujiyaan marka ay ka hadlayaan arrimahooda gudaha arrimaha amniga arrimaha awoodeynta dalkooda markay ka hadlayaan waxay yidhahaan arrimahan yaanyay naga soomaaliyoobin yay mataqaanaa sida soomaalida yaanaan noqon waa wax caabka oo dhan la isticmaalo kuwa dadka noogu dhowaabna kuguma daranba marka maxamedow arrintu ma aha in maaragtay contextka ama sida uu yidhi hadalka laga bixiyo oo xumaan loo sii fiiriyo uganda waddadaan walaalanahay waddadaan saaxiibanahay waddadaan mataqaanaa wax badan oo naga dhexeeyaan waa dalkeenay joogaan ciidamada ugu xooga badan dalkeena jooga weeye iyaga la-aantood dekaduhu dekeda muqdisho ma shaqayn lahayn aeroboorku ma shaqayn lahayn mataqaana dowladnimada hadda salka dhigantay dalkeena ma sal dhigan lahayn marka wax badan oo asxaana inaan u haynaa waa wax meesha yaalla musafeena waa nin waayeela hadalku waa ka dhacay ciidamo aad u fara badan oo ka socda waddanka uganda ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha waddanka soomaaliya kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka midooda afrika ee amisom waxaana ay soomaaliya soo galeen ciidamada uu soo diray madaxweyne yoweri museveni sannadii 2007.